halkan waxaan ka daawadayaal halkan waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono wadanka Turkiga sida aad la wada socoteen wadanka Turkiga waxa 14kii bishan ka dhacay doorasho ay ku tartamayaan 4 musharax waxa 4 musharax hoggaanka u hayay intii natiijada doorashada ama tirinta codadku ay socdeen natiijadiina noqday musharaxa ugu codka badan madaxweynaha talada wadanka Turkiga 20kii sano ee la soo dhaafay mar uu ra'iisul wasaaraha iyo mar uu madaxweyne ahaaba Recep Tayyip Erdogan hadaba wareeg labaad ee doorashadaasi qasab noqotay in la aado 28 bishan maalin axada ayaana la qaban doonaa Erdogan waxa uu sheegay inuu isagu ku guuleysan doono doorashadaas sida aad la wada socotaan Erdogan cidna waxba lama rabto kuwa gudaha wadankiisa jooga kuwa dibad jooga reer galbeeda qaar ka mid ah wadamada muslimiinta warbaahinta reer galbeedka cid walba ninkan way fogeynaysaa waxayna raadinaysaa dhaliilo iyo waxyaabo xumaan inay ka sheegan halkan waxaa garabkayga fadhiya saaxiibkayga Cabdulla Faaruq Sheikh Badbaado bal waxaan weydiin doonaa dhowr su'aalood waan in aad ula socdo arrimahaasi iyo carabahan iyo waxyaabaha wadamada Islaamka iyo wadankan Turkiga marka bal waxaan weydiin doonaa sababta weerarka loogu yahay Erdogan maxay tahay aad baa mahadsantaa adiga saaxiibtaada salaamiga kaan soo dhaw sababtu horta qof kasta oo caaqil ah oo wax garanaya oo wacda sababta marka laga yimaado diin ahaan yani xoogaa dhinaca diinta iyo dadka dulman inuu garab si marka laga yimaado siyaasadihiisa dhinaca yani jihaynta Turkiga iyo waxa iskhilaafay galbeedka say u rabeen inta ma iska hor imaatay sidaa darteed bay jeclaanayaan yani wada kastoo ay ku tuuri karaan ama sumcaddiisa ugu yaraan xataa hadduu soo noqdo ay ugu dili karaan inay sameeyaan waa nin markii horeba ka soo bilaabay nolosha meesha ugu hooseysa ilaa uu gaaray heer maanta halkaa uu marayo oo ilaahay quluubta shucuubta ilaahay maxabuu geliyay ku dhashay yani xaafadii faqiiriinta meesha loo yaqaan oo Istanbul Qasim Basha xaafadda lagu magaca soo bilaabay soo harjaday caqabado badan la kulmay maanta halkan soo gaaray marka waxay ka dhandhansanayaan meeshaan waxay leeyihiin awooddii cusmaaniyada iyo say u fakaraysay iyo noocii isku tashiga bulsho ahaa iyo isku kaaftoomida ayaa soo socota taasna mar walba ma jeclaysanaya xirbaan siyaasad ahaan ciidan ahaan dhaqaale ahaan dhaqaaladu gooyba wax yaanba wax walba inay ku maamulaan laakiin adoo sidaas haddana waxaan rabaa inaad yeelato diidmo iyo yeelmo shaqsi wax diidi kara shaqsi wax yeeli kara ayuu taasi diiday imma inaad waxeena hal mar wada laqdid samca mutaaca waa imma inaad ka mid noqotid kuwa toorno sumcaad xumayno ama aan meesh ka saarno sida la ajlay bayola dagaalamayaanola dagaalamayaan oo iskugu soo baxaysan wayahay inta badan dadku waxay isweydiinayaan Erdogan waa nin wadankan madaxweyne ka soo noqday ra'iisul wasaare ka soo noqday muddadaasna sidii waagii hore u saaxada soo galay isagoo reer Yurub iyo ay isku dhow yihiin oo wadankan uu raadinayo midowga Yurub ku biiro kadibna uu ka xarka furtay oo xitaa reer galbeedkii waa kan kala tageen oo waliba waayadan dhinaca reer bariga Ruush iyo Jayna iyo xagga uu dhow yahay marka halkaas marka aan fiirino isaga ka Turki ahaan sababta uu u kala doortay Erdogan ahaan wadanka Turkiga in reer galbeedka uu ka soo fogeeyo iyo reer Yurubka ay doonayaan inay ku biiraan ama reer galbeedka oo inta badan ay naato isla yihiin halkaas markuu ka soo fogeeyay sababta uu reer bariga u raacay xagga nooga soo fogeynayo iyo dad badan isweydiinayaan horta yani reer galbeed baan ka fogaanayaa asaga ujeedadiisa ma baahanba yani soo wuxuu rabaa isagoo Turki ahaa oo awoodiisa matalaya diidmadiisa iyo yadmadiisa leh inuu la mucaamilo ayaguna taasi diiday Turki ba yani ka fogaanaysa galbeed oo bari u dhawaanaysa meesha maba ku jirtaa arkay waxay diidayaan ayuu say waxa u arkaan iyo mucaamilka ama Ruush ama dalal kale say la mucaamilayaan ama cuquubeyn ka saarayaan inuu sidaa u arko iyo inuu dhexdhexaad ka noqoyo inuu danihiisa khaas ka fiirsado ayay yani taasa ayaga dhibayso rinjigooda ayaga marsan yihiin inuu marsado hadee wanaagsan iskula jiraan way ka wadan yihiin xubno meelo badan xubna ka yihiin laakiin dalkii buu furfuray ummadihii kale u furfuray xataa muslimiinta qof kastoo halkan naga daawanayo su'aal aan weydiiyo goormaa Turki baratay aniga horta markaan ka hadlay xilliga horta gaanba Turki baratay yani jumhuuriyad la yiraahdo Turki Cusmaaniya maqli jiray Turki waagaas aan bartay marka dalalkii muslimiinta iyo carabti iyo shucuubti muslimiinta ayaa Turkigu waagii hore waxa ay ka qaadeen cuqdad in badan ka mid ah been baray waagii calmaaniyadu qabsatay beena laga dhaadhiciyay yani la dirirkay diinta la dirireen iyo carabiga iyo waxaas marka way kala fogaadeen xagga waxay u durkeen Yurub iyo Cadaanka
وقصت وحلقة سيادين سلمان وسيب باليود أسوي حلو قصون وضي حزب جيسو حقوق تلقي إنه يعني كسر عالم كذي إسلامي مضيع بقى مقدح حي أسوي عالم كذا أنا معاملي عالم كذا أصو فرفره أصو اللي حيه حلو كذا وضي عشان أصو أفر فرمه وأجورك حرام لي تيبي مرق أيق لفت قصيدة بسلي وهو حياله أدكو يعني إني كارو قدي بسلي يعني عالم كذا سوي شيء ذني يعني واحد قصة سامي بعدين سياد يروح وبيرتي قانونك وكسابسن يعني إنه سن قانونك وهاين قانونك إسلامك وحلي رادي يدين يمقعد إلا قصاره إن دمرك تشركه ذكر كان حسن إلا بنيه إن قنيس لم يذا وحنا عادي النقطة تو سرقة حصل الرقوع علمانية سي يوروب وبيرة نعرفها قاب كيوروب أخرى النقطة سي يوروب لو قرنا قمه واحد بدل واسمي يقول ولين ما يجي بعد أوكي ضد كمسلم هذا دوني ها هذا دوني ندير كم النقطة وين أضوح أنا نو سبعين سبعين سي لأنه وين أبغى كده ريتش جينه وين يرات نعم خوصون تيبا كه تيبو أسو كل حي تيبو يرى وقاتم يرد نعكره فرع عربتي المسلمين تكله إيه وضم ذكر واقن سومالي ما أنت كوردي زمان يقرا أردوغاني ودعا نسا عالم معناه اسكو فري اسلام كي يدق حقو علي ماشي هو حقو ودين بو حقو علي ميدي بيد خيره لا انا سو ميدي بو علي يعني و خسي marka كان عالم كي وافهمي تركي وافهمي هرمري يعني و خو غاري انو عيدمديس دسو هوبكا اي واي سميستان واي غورا سو غدين جيرين سو تبع عاري و خاسو ديدي دولت مسلمه كي سميسان اسا مستقبل خاصو سوتين نيوكلير اودي دليسو oo dhamada la filayo mustaqbal ka dhawayn samaystaan ah waxa soo dhanba dibsay dibsanayaano waxa soo dhanba yani awoodooda ka hoosbaxaysa qaanunka dawliga bal raa ina tanaasul laazim tibe kulayn qaanunka dawliga ay ku timaa laazimaa way qodoodo macmarka dad badan ba waxay weydiinayaan warbaahinta reer galbeedka falanqeyaasha warbaahinta reer galbeedka kuwa activistiyaasha qoraayaasha siyaasiyinta dhamaan ninkan kamaal ba waxaad mooday inay aad u buunbuurinayaan ninkana ay la dagaalamayaan sababta nin wadankiisii hagaajistay intaas oo ummaday isagu baahaysanayaan oo loo maraxumeynayo oo waxa weeye loo wasaxeynayo maxay tahay dhinacan kale kooraha ansa koorihii baa soo noqonaya koorihii u saarna markii hore Turkiga reer galbeed baa dhinacan kale duu guulaysay soo noqonaya haduu dhinacan kale guulaysana koorihii mar hore waa tuureen sidii buu hadana way sii tuuraya marka tii taas umbay ka hatta mar aan dhageystay nin khabiir oo hadana wuxuu leeyahay يعني قلبيتك وحكو تلمامي ورباييتو دينو يا كاليكي تاليس لنا عاصو يتاهي وحليها قلبيتك وحي تاغيران بيو كاليكي تاليس اني مال تربضا واللي اوقياني كاليك نبيهين وحكو إما دين قولي عارضي يكو بسادة حكم بي تاغيريهم دفاعيهم بيو نين كانا كاليكي تاليس وكتلمها مع ذلك شعبا دورتي مركو حليها هو اسبرامبر نفاق نمو وسياسة قلبيتك مركو وحاصو نمبو ديد وحاصل نمبر مركب وضد إسكو تشرين ده آمين كره إن إسكو تشرين كره أنا إسأوبه هنا نعيد كره حتى تقبل شوي كم رح جرانه يعني واجهوا يوروب تمر كلي راح كبير تحوجا وحي دقن كتر عمان إن تركي ضد دقن كلا نحجلين آدم نحجلين يوروب تمر إن إسكو نحمل ما بينه بين مركب دقن كلا وحي نحمل نحجلين يعني قف ضد دقن نحجلين إسكو كمل ما يدقن مديس سوق هذا نداري توقف باهن وقف شوي قف وحي وسوق سوق هذا مركب وضد حي حي نبى سل جديد دقن كودي دقاله هذي دين تدو حودي بحوجستي حي نبى الجديد يعني لوجو سوق كذا إن أصلا كويد دشوا بروفيسور ولي راد عبد الله النفيس aya wuxuu yeeli wuxuu ka hadlay yani turkiga marka tagtay deewli waa jiraan dumarka jirka kala xasee jidadka waa dhawmi qaawanaashii day sida yurub oo kale u muuqataa buu Erdogan la kulmuna wuxuu yeeli xisbigaada macnaheedu dhinaca diintii iyo xaqaas aad u jeertaan akhlaaq xumadan iyo waxaan meesha ka jira marka Istanbul jidadkeeda maraysay aad arkiisina yani islaanimada oo ka soo jeedaan marka maxaa wax uga qaban way hadal wuxuu isii u dhaxma wuxuu yeeli wax ka weyn baan u jeednaa waxaan buu yiri xilliga rasuulka xataa Makka waa joogay naagu jirka ka raacsanayay tii waliba boor soo qaataan nabi goona dadku xubaray tawxiidka wax ka weyn hoos kuma soo noqon waa taamurku saxmooba waxa saxmaya marka wuxuu yiri waxaan rabnaa inaan saxno dhinaca ciidanka dhinaca maaliyadda dhaqaalihi waxbarashada aqoonti fikirki bulshadii marka dhisno waxaan hoose markaasi baba ayaan yaraanaya marka dadku wax faahfaahsiin ila ummada meel laga keen meel furaga laga keen hora loo yahay haga diinahan markuu waxa hadda islaam jiray kan asay mid qawan aan ku mashquulno dha dawo cadawga naga faa'iideysanaya waa kan xurriyad diini u ciriiri gelinaya sida rabteen markuu wuxuu yiri tan markii hore aanu dadka ka furfurno yani waxyaalaha xurriyada loogu tilmaamay laakin adoonsiga fikir ah ciidankeena dhisno dhaqaalehena dhisno siyaasadena dhisno waxa markii dhisnaan oo dadka kasbano waa marka amarka doon shaqeynay laakiin marka cusub tahay dad hoos ka bilowdi waxyaalaha hoos ka bilowdi dadkii waxa ka dagaalamay dadkii waxa ku soo dumayay
حبسية كسو عرري أو المنجليسي يوحي دم باي ماري عربتو بنا سوريان كي حتى دلال كالي أو منجلي أو أفر ملي وحكا بنا سوريان أكون نور سو ماري دون وكون نور شاي إكسو دي لبقو دان كايسي سو ماري دمكي حقا تمادو يعني أدو بحال لول لحين يا تركيا دي هروي حقي هو جانك هلول لحين فرفر كي إسلام كي مسلمي دو فرفر طيبا هوقا يراني أسلح بس دم مركا أيوكو أي أفكو دك الشيكين والله دي إني حريان حتى آي صوفيا inay xirayaan waxyaabo badan airport Istanbul oo weyn ay xirayaan ayaga hore u sheegay mucaaradka haddii ku guuleystaan wadada hubka xirayaan waxo dhan ha adigu sida hore inay ku celinayaan wayay Soomaalida waxa la yiri tan iyo xalay ilaa shalay ilaa darad ayaanta waxa socotay Erdogan la guuleeyo waxa la isbada weydiinaya Soomaalida madaxdooda uma dacayse maxay Erdogan ugu duceynayaan waa ka kasbaday oo ka kasbada yani waxa la dareemay inuu yahay qof xayi qofka xayiga حتى هادو خل يعني قف عن دينين وصايا قف كحي جاء النور قد يطلع قف الأمة جهراني حتى علم دو حيدان نيك مدحوينها النقانية هادو لبا إتر تمام ميت كهوا ميت عبادة بدن أو وناكسن أو صالحة أو توصل لكن شخص ضعيف واه قوان ملها ديت مل أو سكب قف ضعيف لكن عبادة صالحة يميت قوان لو ديت مل أو شخصية دي سوري سنتين لكن فاجر فاسق حتى إتر تمام فاسق كاسر دورني أبدي ميت كقوان كلو فاسق because of how we want وحق قوية قف كان عبادة يسوي صيام فاعسة لكن قوان كان قادنا ي لقى فايدة سنة ومضي يسامين مضي يوم فاعس كفاسق نبي يسون حسق يدلين كليز لكن قوان كيس محمد فاعية دفاع ومضي مركب قف كشخصية قف كستور شخصية دي سوري سنتين جعاني ويا هي أدل ما تنتهي شغبت بعضه أنت سيوم كسو كوبينات تاني وكلان تدمبه أو ما هسنتي